haddii dhaqankaagu wanaagsan yihi. Waxaa asali markaa wuxuu yahay qofka muslimka ahi inuu yahay mid dadka khayrka gaadhsiiya. Kow, khayru naasi anfacuhum ayuu nabigu tilmaamaya, dadka waxa u khayr badan. Anfacuhum linnaas, dadka kaugu anfac badan leh. Waxaa kale uu nabigu tilmaamaya almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, muslimka dhabta ahi waa qofka muslimiintu ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Mid baa yidhi maxaan qabtaa, markaasuu nabigu yidhi sidaaye, markaasuu yidhi haddaan kari waayana, markaasuu yidhi sidaaye, markaasuu yidhi haddaan kari waayana. Nabigu markii dambe wuxuu ku yidhi dee dhibtaaduun dadka ka hayso, haddaad wax mataranimo isku og tahay gacantaadi afkaagu waa kuu xidhnaadaa. Haddaad waxba kala qaban karin ummadda, haddaad waxba ku kordhin karin. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya akmalu lmu'miniina axsanuhum akhlaaqa, xadiidka Tirmidhi iyo Abi Daawuud. Sheekh Albani saxiixa ku tilmaamayo, insha allah xadiistan tilmaamay oo dhammi ama waa xasan ama waa saxiix. Waxuu nabigu tilmaamaya ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa, saxiixinka xadiidku yaalla, ina min khiyaarikum, xulkiina waxaa ka mida baa ilahay leh. Dadka marka la miiro inta xulka ahi waxa weeyaan buu nabigu leeyahay axsanukum akhlaaqa, wa inta dhaqankoodu fiican yahay.